Okay, waxaan qaadanaynaa project kaasoo soo koobaya dhammaan wax alaale iyo wixii aan soo qaadanayna projectgan waa qaab muraajac ahaana soo haddii aa beryahan dhan aad la socotay koorsigeena kaasoo ah HTML iyo CSS projectgan macnaha wixii aan soo qaadan oo dhan aan muraajacayna waana basic wax style ma lahan oo wax hadda website qurux badan maahan keliya HTML waaye CSS waa noo dhiman yahay kan haddii aan dhammayna ayaan qaadan doonaa websitekan wuxuu leeyahay pages kale hadda kan waa home page-ka about-ka haddii aan wuxuuna geynayaa page kale waa kana halka sawir back to top asigana linkii uu leeyahay dhammaan wax alaalihi wixii aan soo qaadanayna ayaan waxaan iskugu keenay hal video hal project members waa kana asigana waa page kale waa kana memberskeena dadkeena back to top waa kaas asigana contact meesha oo userkeena nagala soo xiriiraya projectkeena wuxuu ku saabsan yahay gym so waxaan isla arki doonaa sida projectgan loo sameeyo okay waxaan sameynaynaa marka new folder so waxaa leedahay new kadib waxaa ku dhufsanaysaa folder folderka magaca laali magaca taa u beerta so anaga hadda waxaan sameynaynaa gym so waxaan u bixinaynaa gym okay gym waa u baxshay yes okay waxaan rabaa marka sawiradan sawirkan iyo balan tago homeka ayaa sawiro badan ku jiraan sawirkaas kan iyo kan sawirada muhiim ahaan sawir alaali iyo sawirka aa haysato ayaa waxaan ka dhigi kartaa midka ani aa haysto muhiim ah sawir lee waaye so muhiimada waxaa waaye inaa fahanto so sawir alaali sawirka aragta iska soo qaado dhima lahan okay sawiradani waxay ugu jiraan folderkan marka waa soo koobiyeysanaa waa kana image copy ayaan leeyahay so imageka waa soo qaatay kadib qaybtan imaana waxaan ku leeyahay paste imagekii waa kana so kadib waxaan sameynayaa soo keenayaa Visual Studio sidaa ujeediin wuu noo soo kacay Visual Studio so waxaad sameynaysaa folderkaaga ayaa soo jiidaysaa folderkeena waa kana remember xasuusnaada asiga ayaa soo jiidaysaa waa kaas waa ku dhex daynaysaa okay sidaa ujeediin waa ku dayay kan ayaa weynanayaa waa weynayay haddii aad qaabkaas fahmi weyso inta ayaa tegi kartaa kadib waxaad dhigi kartaa open folderka rabtaa furaysaa kadib waxaa ka dooranaysaa desktopka folderkan desktopka yaalaa folderkaaga inta ayaa ka raadsanaysaa qaabkaasna waa samey kartaa no problem so hadda waxaan sameynaynaa hal page okay fail ayaan sameynaynaa failkaasoo magaciisa ah index badanaa website-yada marka marale iyo marka qadka saaraysid oo online ka dhigaysid waxaa jiro hal fail kaasoo muhiim ah kaasoo index waana pageka meesha ugu horeeya aragtiin qofka userkaaga isticmaalaha inay ishiisa ay qabato HTML okay waa kana kadib waxaan qoraynaa marka wax alaala iyo wax dhan waan qori karnaa laakiin shortkadaa jiro kaasoo noo qoraayo Visual Studio marka aad haysato waxaa leedahay shift number 1 waa ka calaamadaas waaye kadib maxaa ujeedaa image abbreviation waxaan inter leeyahay wax dhan asiga ayaa siinayo so waa kaasa wax dhan asiga ayaa siiyey save ayaa leeyahay waxaan bedelayaa document qaybtan waxaan ka dhigayaa gym qaybtan waxaan ka dhigayaa home maxaa qaybtan waa home pagekeena okay save ayaan leeyahay kadib waxaan tegaynaa folderkeena waa kana xasuusnaada folderkan ayaan ku sameynay waa kana failka aan abuurnay kaasoo index.html asiga ayaa furaynaa okay waa soo furnay waa kana projectkeeni waa kii dhamaystirnay kana waa ka hadda samey rabno so hadda wax ma noogu jiraan so si aan u sameyno
horta marka ugu horeysa waxaan u baahannahay bal isla aragno. Waxaan u baahannahay marka ugu horeyso sawirkan kaas oo aan ka wadno loogadeena. Marka waxaan leenahay sawir haddii aan rabno waxaan isticmaali jirnay image hore ayaan soo sharxay asiga hataa waa arkaysiin. Image la dhahay inta kale asiga siinayo kadib sawirka ayaa u sheegaysaa sawirka directory-ga ayuu ku jiraa waa kana image. waxaa leedahay dot calaamadan ayaad taabsanaysaa kadib waxaad tegaysaa folderkan kadib ayaa waxaad dooranaysaa logo waa kana logo. aan intaas waa haystaa no problem. haddii aad sawirkan haysan sawirka iska soo qabso oo logo camal qad ka soo degso saaro. haddii aad logo haysan sawir caadi iska saaro. muhiimadu waa inaan isla fahanno markii aad sawir rabto kee la isticmaalaa taagee la isticmaalaa waa image tag halaas waa muhiimada maahan inaad logo haysato. qaybtan waxaa loogu talagalay haddii uu sawirka soo bixi waayo inaad qorto anaan hore u soo sharxay waxaa iska leedahay logo. okay kadib waxaan tegaynaa sitekeeni amba websitekeeni waxaa leeyahay refresh qaybtan waaye. okay waa kaasa boom logadayna waay soo muuqatay. okay horumar ayaan sameynona. okay good. kadib markii aan logada aan sameyno waxaa ku xiga linki waxaa leenahay ul olna waa isticmaali kartaa dhib male laakiin waxaan iska isticmaalaynaa ul kadib waxaa ku xiga li. okay markii aan sameyno kan waa listigii waxaan hore u soo sharxay waxaa rabnaa a tag maxaa yeelay linki ayaa rabnaa kan waa listigeeni kan a tag. kan waa linkigeeni marka waxaan qoraynaa qaybtan ugu horeysa waxaan qorayaa home. okay home ayaan ku qoray kadib websitekeena imaana waa kaasa home ayaa ku qoray laakiin linkigan haddii aan jag ku siino meel ma aadayo maxaa yeelay meel aado mu sheegin. si aan ugu sheegno linkigan haddii la taabto meesha uu aadayo waxaa leenahay index pagekaas haddii home la taabto waxaana geysaa pagekan. okay waxaan rajeynaa inaad fahanteen. laakiin intaan keligiis ma baahnin waxaan u baahnaa waxyaabo badan kana waxaa leeyahay soo copy ayaan leeyahay kadib hoose ayaa imaana waxaa leeyahay enter kadib waxaa leeyahay paste. okay maxaa noogu xiga guys projectgeeni weynaa tagno about members. okay intaas ayaan u baahnaa about members contact inta waxaan ka dhigayaa about kan waa about intana waxaan ka dhigayaa pagekan about pagekaas inuu hadda pagekaas ma sameyn laakiin waan sameynaynaa control c control v control c control v. qaybtan waxaan ka dhigaynaa members waxaan waa sameyn doonaa iyagana pagekan members laakiin hadda waa iska sameysanaynaa kana waxaan ka dhigaa contact. okay kuwaana waa saxayaa magaceeda mena members. okay contact.html waa safe ayaan leeyahay pagekana tagaya waxaan leeyahay refresh si aad about home about members contact. okay hadda folderada ma jiraan keliya home ayaa jiro. maxaa noogu xigo waxaa noogu xiga imagekan. haddii aan sawir aan rabno inaan kusoo darno maxaan isticmaalaynaa image tag hore ayaa usoo sharxay. kan ayaan ka dhex baxayaa waxaa leeyahay image. okay image tag waa haystaa sawirkii bisa sawir aan rabaa inaan kusoo daro kan ayaan isticmaalayaa. okay sawirkan ayaa hadduu baahanahay sawirka meeshuu yaala sheegaa sawirka hadda directory-gan ku jira directory inuuna usoo sharxay dot calaamadaas ayaa taabanaysaa image ayaa leedahay. imageka aan rabno waa imagekan magaciisa waa ilmaamay. inta ayaa tegayaa imageka ayaan isla arkaynaa imageka aan rabo dhagdhag waa kana number 8 waaye magacaasoo wataa typekiisana waa png. inta ayaa imaana waxaa leeyahay 8.png waa kaasa. okay websiteka ayaa imaana kadib waxaa leeyahay refresh imageka waa kana laakiin imagekii macnaha qadka ayuu ka baxooyaa waa image site weyn. si aan u dhigno mid oo websitekeena lafa oo bixinin
oo dhaafaynin macnaha aan naga rabin inaan scroll aan sameyno side by side waxaan dhehnaa with kama gaarin laakiin waa isla baro doonaa hadda keliya waxaan sameynaa imageka bis inuu noqdo mid aanan ka bixin websiteka with aan leeyahay kaasoo balaca iyo na dhaafin websiteka waxaa ka dhigaysaa 100% boqolkiiba boqol iyo na websiteka dhaafin labadan dhinac waa kana hadda mujidin ma dhaafayo maxaa yeelay waa la meel dhiga haddii aan yareyn xataa wuu la soconayaa siteka asigana wuu soo yaraanaya okay haddii aan weynin wuu la weynaya haddii aan yaray wuu la yaraanaa waa dynamic now websiteka markasta oo yaray wuu yaraanaa haddii aan weyneyn wuu la weynaanaa okay sawirka waan kusoo daray okay maxaa kaloo noogu xigo bal aan aragno waxaan ugu xigo titlekan kaasoo check out okay kan iska soo koobiyeysanaya kan h1 aan ka dhigaynaa asigana aan bixi 3 no problem so titlekaas ayaan noogu xigo waxaa leeyahay h3 kadib qoraalka waa soo koobiyeystay just walk out and day afwan just walk out waa duubay no problem dhib male muhiimadeena maahan wax isbeelino just walk out okay waa kaasa ma weyn laakiin waxaan umaleynaya inaa h1 aan isticmaalay so waxaan ka dhigayaa h1 si uu noqdo qoraal weyn intaa imaanana yeah waa kaasa hadda way isleegyihiin okay maxaa kaloo noogu xigo kanaan tegaynaa asigana waa image ayaa ku xigo so imageka ayaan fiirinaynaa asigana imageka ayaan kusoo diraynaa waxaa leenahay image okay imageka waa haysana dot slash okay imageka ku ahaay so asigana dhib male imageka ma xifdin asigana waa fiiri karnaa number 1 waaye okay intaa imaana waxaa leeyahay number 1 dot jpg tabkiisa waa jpg waa labada tab png iyo jpg waa labada tab ugu caansan ma soo bixin ma siifin miyaa okay refresh ma dhihin okay waa kaasa sawirkeena waa kaas wuu kusoo darsoomay so waxaan kaloo u baahnaa qoraalka haddii aan qoraal arabno caadi waxaan isticmaalaynay afwan qoraalkan waxaan isticmaalaynay paragraph so waxaan leeyahay paragraph btag ayaa leeyahay kadib waxaa dhigi kartaa lorem 50 boqol eray kadib aad ugu buuxaya view ale wordpress kaasoo macnaha qoraalkii una geeska aan aadin markasta shaashada ku dhex jiro intaas waa sameyn kartaa 100 200 300 balse aan qoraaladiisa isku lahaadaan waxaan kasoo koobiyeysanayaa qoraalka inta yaal kana iska soo koobiyeysanayaa adiga daaratana lorem xalaala 100 200 waxaa radade no problem dhimalaan okay kana ayaan soo koobiyeystay kadibna waxaan dhahay save kadib waxaan tegayaa kaya hadda aan sameynanay waa kaasa laakiin qoraalka saaid ugu weyn sida kan oo kale inta camal kan hadda waa xadidan laakiin kan shaashadan uu qabsanaya ma xadidno so si aan xadidno waxaan ku daray hal style kaas ma gaarin waa isla baro doonaa waxaa leedahay style waa baro doonaa kan video haddii aan dhammaan kadib waa baro doonaa waxaa leedahay width kaasoo balaca waxaa ka dhigtaa 500 pixel kadib waxaa leedahay save waa imaanaynaa hadda qoraalka uu baxaya macnaha ma xadidnayn laakiin hadda waa la xadidayaa sida ujeedin waa kaasa qoraalka waa xadidnay oo waxaan ka dhignay balaciisa 500 pixel oo shaashada so maxaa kaloo noogu xigo kan yogo workout qoraalka i koobiye afwan waxaa ka horeeya linkigan ay ka boodnay okay linkigaas ayaan qoraynaa so inta ayaa imaanaynaa waxaa leeyahay itag kan hashtag iska laa meel aadin waaye waxaa leeyahay details waa kana okay details save
okay waa kaas linkiga waa kusoo darnay. okay maxaa kale kana tegaynaa waxaan ugu xigo kan asigana yoga workout ciwaankan. okay waxaan samayn karnaa inaan qoraalkan aan qaadno kadib h1 aan dhahno kadib image haddana aan dhahno kadib aan qoraal aan gelino kadib aan detail aan gelino waa samayn karnaa. laakiin labadan nashqadan iyo nashqadan keliya maxay ku kala bedelan keliya waxay ku kala bedelan ciwaanka iyo sawirka. qoraalka iyo detailska way iskala mid yihiin. so waxaan sameynaynaa copy and paste si aan ugu dhigno shaqadeena mid fudud. so waa kana kan waa just workout imageka iyo qoraalkan waa ka iyo linkiga intaan ayaan koobiyeysanaya okay waxaan leeyahay copy. markii aan copy aan dhaho kadib waxaan leeyahay paste. hadda lamadooda waa isku mid. waxaan tegayaa website-ka keliya inta rabina iska bedelinaa. website-ka marka aad tago waxaa ii soo baxaya laba xabo oo isku mid ah. waxaa leeyahay refresh. okay waa kaas waa refresh waa dhaha. hadda maxaa ii soo baxaya laba xabo lamid oo isku mid ah. kadib waxaan u baahanaa iska bedelo title-ka iyo sawirka bes. qoraalka waa iska haysanayna. okay title-kan waa kan copy aa soo leeyahay ii soo qaad. kan dambe ayaa imaanaya intaa iska bixinaya waa tirtiray. kan ayaan keensaday yogo. okay paste aa ku dhac. imagekana waa iska bedelinaa. imageka kee waaye imageka waa kan 5 waaye number 5 waaye. so intaa waxaan ka dhigaynaa number 5 maxaa yeelay hal meel ay iskula jiraan. qoraalka iyo sidiisa ayaan waxaysanaynaa kadib waxaa leeyahay refresh. okay waa kaasa maya kan waa keenii hore. okay refresh ayaa leeyahay kan. okay waa kaasa asigana way isleeyihiin. so maxaa noo dhimaata sectionka ayaa noo dhiman. sectionka asigana waa isla sidii oo kale iyo hadda ayaan koobiyeysanayna kadib waxaan bedelaynaa kan ciwaankan iyo sawirkaas bis alaas ayaan bedelaynaa. so mar saddexaad ayaan koobiyeynayaa. copy haddaa rabto waa kaas rajaynaya la fahantay. kadib intaa imaan kartaa waxaa dhigi kartaa paste. kadib markaa paste aa dhaho website-ka aa imaanaya. qoraalka aa rabo kee waaye kaas waaye copy. haddii aa rabtana waa kaas igana copy no problem. okay intaa imaanaya waxaa leeyahay leg workout. okay kadib imageka ayaan bedelaynaa. imageka oo wato waa kan saliga lalama number 6 waaye. so intaan waxaa leenahay number 6 save. okay meeshaan ayaan imaanaynaa. kan waa keenii hore kan waaye kan cusub. so save. okay asigana waa kaasa. okay maxaa noo dhiman kan waa projectkan dhamaystirna aan shaqad ka qaadin keliya waxaa noo dhiman copy right iyo back to the top. halaas ayaa nooga dhiman inaan homepage-ka aan dhamaystirno. so qoraalkan ayaan koobiyeysanaya asigana bikale waa isla arkayna kaas wax yaraa ku jiro. so waa isla qoraynaa. b tag ayaan leeyahay kadib waxaa leeyahay copyright. okay copyright waxaa jiro calaamadan taasoo special characters. so waxaa leedahay shifty number 7 waa riixaysaa calaamadaas ay ku soo baxayso ampersand ayaa la dhahaa. kadib waxaa riixaysaa copy kadibna semicolon ayaa riixaysaa. okay 2022 oo kale save ayaa leeyahay. kan waa keenii hore kan ayaa tegaynaa. so waa kaasa. kadib waxaa noo dhiman keliya linkigan kaasoo back to top. so linkigaas si aan u sameyno waxaa leeyahay h1 a tag ayaan dhexgelinaynaa. waxaa leeyahay kor aad meeshuu aadaya u sheegaynaa. kan hadda fail ma aha laakiin fail haddii aaran waxaa dhigi karnay home.or indekiisoo kale html waa pagekaas aad waa laakiin hadda inuu page aadan ma rabno waxaa rabnaa
meel website-keena kamida inuu aado kor inuu aado amba inuu hoos aado isla page-ka. So sidaas ay u dhacdo waxaan sameeyaa id waxaan leeyahay top. Okay, id-gaas waa sameyn doonaa back to the top. Okay, back to the top inay tahay back to top topkan waa iska haysan karaa dhib male back to top. Okay, id-giisi aan u sameyno waxaan u bixina top. So waxaan tegaynaa meesha aan rabo waxa waaye image-kan oo kale loogado kale korikeen id yaa leeyahay waxaa leeyahay top. So markaas wuu keenayaa kor kadib refresh. Yep, hadda waa toosayaan. Okay, home page-keeni waa ka baxnay about page-ka asigana waa kasii fududaanayaa qaabkan. Okay, waxaan sameynaynaa about waa kana about sidaa ujeediin ninkeeda waa kana balse failkeeda ma jiro. Waxaan sameynaynaa about si aan u sameyno waxaan tegaynaa Visual Studio kadib waxaan tegaynaa folderkeen waxaa riixaysaa meeshaas oo calaamadaas pluste oo new file amba waxaa sameyn kartaa inaad riixdo qaabkan oo dhahdo new file labadaba waa isku mid. kadib waxaan dhahaynaa about.html kadib waxaan leenahay save. waxaan tegaynaa projectigeena hore si aan u aragno horta about sida ay u tiile. waxaan gelinaynaa qaybteena about waa kaas about waa joognaa. about waa kana keliya waxaa ka bedelan homeka iyo about keliya waxay kala bedelan yihiin qaybtan oo about aan ka wadno. image-ka waa isku mid linkyadana waa isku mid loogada iyo halaha kalena waa isku mid. qaybtan oo footerkeena aan ka wadna iyo back to top waa isku mid keliya inta ayaa bedelan. So si aan waqtiga aan u yareysano waxaan koobiyeysaneynaa qaybtan oo homekeena ayaan koobiyeysaneynaa. So si aan u koobiyeysano waxaan imaanaynaa horta indexka waxaa leeyahay control a control c waa koobiyeystay ambi kale waa kana copy ayaan dhahaynaa. Okay, copy markaan dhahno waxaan imaanaynaa about.html kadib waxaan leenahay control v or waxaa dhihi kartaa inta imaan kartaa paste ayaa ku leedahay. Okay, paste ayaan ku dhahnay waxaan tegaynaa meeshayni kadib waxaan leeyahay refresh. Okay, waxaan leenahay about-kat sidaa ujeediin waxaa isku mid noqday about-keena iyo home-keena waxay noqdeen mid isku mid. hadda homeka haddii aan geeyo homekeena waa kaas isigana saas u yaalaa. about-keena haddii aan about-ka tagane waa kana isigana waxay noqdeen isku mid. So anaga waxaan u baahannahay keliya sawirkan iyo qaybta kore halahan dhexda waa iska bixinaynaa. So waxaan tegaynaa about page-keena waa kana failkeena about-ka ahay dhexdan dhan waa iska bixinaynaa. hal u bixi kartaa amba iyaga dhanna hal mar wada bixi kartaa. So kan ayaan iska bixinaya hadda qaybtan waa baxshay. qaybtan kale iyadana ku xijinayaa oo tii labaad saddexaad iyadana waa kana asigana waa baxshay. kadib waxaa leeyahay save. hadda waxaan tegaynaa about-keen waxaa leeyahay refresh. Okay, hadda wixii dhammaa waa baxeen. waxaan tegaynaa marka projectigeena hore waxaan tegayaa about-ka si aan u aragno about-ka waxa laalay iyo wixii aan u baahannahay inaan sameyno waa kana. waxaan uga baahan yahay h1 ciwaankaas oo about us iyo qoraalkan oo paragraph waa intaas bis. So inta ay imaanaynaa waxaa leeyahay h1. Okay, qoraalkan ayaan iska soo koobiyeysananaa control c ayaan leeyahay inta ay imaanaya waxaan leeyahay v. Okay, waa koobiyey kadib waxaan leeyahay paragraph b tag lorem 500 oo eray. Okay, waa kaas kadib waxaa leeyahay word wrap iyo bixin waaye dhinacyada kasoo jebi waa kaas dhinacyada laga soo jebay safe ayaa leeyahay. waxaan tegayaa about-keen hadda kii aan sameynaynay. Okay, about-keen waa kaasa kadib waxaan ugu xigo members. si aan members aan u sameyno linkiga hadda members unoo jira haddii aan ku dhufto wuxuu leeyahay failkan ma jiro amba ma la heli karo amba waa la daliil camal. failkan ma jiro. So si aan failkan u sameyno waxaan imaanaynaa Visual Studio Code waxaan imaanaynaa kadib qaybtan kadib waxaan leenahay new file waxaan leenahay members and .html. Okay,
markaan sidaan dhahno waxaan tegaynaa horta projectgeena dhamaystirnaay waxaan fiirinaynaa members kan haddii aan members aan ku dhufno wuu jiraa maxaa yeele waan sameynay members asigana keliya halaan ayuu ugu bedelan yahay pageska kale qaybtan waa haysanaa wuxuu ugu mid yahay aboutka sawirka sidoo kale qaybtan sidoo kale so aboutkan iska koobiyeysanayna waxaan tegaynaa aboutka waxaa leeyahay control C copy haddii aad rabto qaab kale waan ii baray kadib inta ay imaanayna kadib waxaa leenahay paste kadib waxaa leedahay save okay save haddii aad rabto waa kana waa ka save amba waxaa riixi kartaa control S okay labadaas midkood ayaa riixi kartaa so aboutka asiga qaybtan waa iska bixinaynaa keliya hidpuntaa reebanayna ciwaanka waa iska bedelanaa laakiin qoraalkan waa iska bixinaynaa control cut ayaa leeyahay kaasoo iga jar oo iska jaray qaybtan waxaan ka dhigaynaa memberskeena waa kana waxa waaye our members control C qoraalkan waa soo koobiyeystay kadib inta kan iga bixi ku bedel our members waa ku bedel okay website-ka hadda aan sameynayna tagayna waxaa la refresh magaa dhacda about page-kan joognaa waxaan tegaynaa members okay hadda members ayaan tagay waa kana our members waa kana noo jooga laakiin waxaa naga maqan table-keen so waxaan sameynaynaa table so waxaa leenahay table okay table markaan dhaho waxaa leeyahay row waa hal saf oo g4 saf oo sidaan oo kale camal row waxaa la dhahaa hal saf oo sidaan waxaa dhan oo wada qaadi waya saf oo sidaan camala ayaa waxaa la dhahaa row halkaas saf oo falaarta ay ku aadan tahay ayaa row la dhahaa column waxaa la dhahaa kan camal column kan waa the column kan waa column kan waa column okay waxaan tegaynaa failkeeni kadib markii aan row aa dhaho hal row ayaa rabaa kaasoo hal saf kadib waxaa leenahay table head markasta table kan waa td markaa rabto xoog inaa xareyso kan waa headerkii inaa xogtaa xareynayso headerka ee hor imaanayeen oo hoos tagaayeen lagu fahmayay t head ayaa leenahay inter ayaa leeyahay kan ugu horeeya waa id kan ayaan koobiyeysanaya siga ayaan badsanaa maxaa yeelay meeqaha baa rabaa waxaa rabaa 1 2 3 4 xabo okay 1 2 3 4 okay labaad waa name so waxaan ka dhigayaa inta name saddexaad waa phone okay afaraad waa city okay hadda headerkii waan sameynay haddii aan pageka aad tago adhow refresh kan waa keenii hore kan waa ka aad sameynayna refresh waa kaasaa headerka waa sameyn sidaa ujeedin waa hal row hal saf okay waxaa u baahnaa marka xogtii so hal qof ayaan soo gelinaynaa si aan usoo gelin waxaa u baahanahay hal saf oo kale tr ayaa leenahay kaasoo row kadib waxaana td kawaa markaa rabto inaa xoog soo xareyso kadib waxaan leenahay id waxaan leenahay tiradaas ayaan iska leenahay no problem nameka td kale ayaan qabsanayaa td name waxaa leeyahay cali kadib waxaan sameynaynaa haddana phone numberkiisa waxaan leenahay waa intaas okay cityna waxaa leenahay muqdisho okay save ayaan leeyahay kadib waxaan tegaynaa browserkeena waxaa leeyahay refresh macnaha si aan u update gareeyo wixii isbedel ah sameyna waa kaas id waa kaas name waa cali phone numberkiisa waa kaas cityga waa muqdisho so 3 row ayaan ka dhigayaa 3 saf okay tan ayaan iska koobiyeysan karaa ambi kale waa soo wada bilaabi karaa iyadan kadib waxaa leeyahay paste okay kan waa row koowaad kan waa row labaad so magaca ayaan waxaan ka dhigayaa Farah numberka asigana 444 muqdisho sida iskaga daa 555 kadib waa tegaynaa refresh hadda waxay noqonayaa laba saf waa 2 saf si aad ujeedin okay so hadda
saddex saf waa ka dhigi karaa dhib male adiga ka dhig saddex saf kalinta ayaa ugu tegaynaa qaybta memberska waxaa noo dhiman keliya contact okay waxaan sameynaynaa contact so si aan contact asigana aan u sameyno contact waa iska fudud yahay inta ay imaanaysaa waxaan abuuraynaa documenti cusub file cusub contact dot html contacts inuu aan jeclahay waa fiirinaynaa html okay inta ay imaanaya folderka uu tilmaamay contact waysa jiro dhahay hadda wuu jiraa empty waaye contactiga asigana balan fiirino contactiga maxaa u baahanaa waxaan tegaynaa keenii hore oo dhisnay kor ayaan tegayaa kor markii aad tago contact ayaan ku dhufanayaa contact waa kaas asigana waa sidii loogadii uu leeyahay headerkeena wuu leeyahay magac wuu leeyahay sawirka wuu haystaa keliya waxaa bedelan qaybtan waxaa kusoo kordhay contact iyo inputyadan iyo text area base xalaha xataa waa iska leeyahay so waxaan iska koobiyeysananaa memberska amba aboutka noo fudud control c ayaa leeyahay kuwa control a ayaa dhe kuwan dhan lagu calaamadeena control c ayaa dhe taasoo ee copy kadib inta ay amaanaysaa waxaa leedahay control v taasoo ee paste kadib paste ayaa ku leenahay kadib waxaan iska tirtirayaa qoraalkii waa tirtiray inta waxaan u bedelaynaa contacts inta ay imaana haddaa rabo waa qori karaa iska koobiyeyso macnaha waa intusooya inta ayaan ku bedelayaa contacts control v contact us okay save ayaan leeyahay keeni ayaa imaanaya waxaan tegayaa contact kadib refresh ayaa leeyahay hadda waa kaas contact laakiin waxaa naga maqan inputyadan kan waa haysanaa kuwan ayaa naga maqan so kuwan sidaa ugu soo darno waxaan isticmaali jirnay ogtahay form ayaa leeyahay form markii aan dhaho kadib gudaha ayaan gelaynaa waxaan qabsanayaa level markii aan dhaho kadib waxaa leeyahay name okay name markii aan dhaho waxaan leeyahay import okay kadib waxaan leeyahay save waxaan leeyahay refresh waa keenii hore kan hadda aan sameynayno ayaa tegaynaa waa kaasa nameka waa noo soo baxay waxaa rabaa haddii aan name aad taabto inuu kan highlight noo saarmo sida anigoo ku dhufto oo kale ama haddii aan kan ku dhufto iyo haddii aan kan ku dhufto nameka inay isku mid noqdaan ayaa rabaa si taas aan u sameyno horena oo soo aragnay levelka waa sababtoo loo isticmaalo ayuu kamid tahay so waxaan siinaynaa id waxaa leeyahay id equal magaca inta aad gelinayso iyo magaca levelka waa inuu isku mid noqdaan taasaa muhiimadda magacan inta lagu qorayo iyo magacan oo inputka oo wato waa inay same noqdaan kan iyo kan waa inay same noqdaan kadib ayaa markaas ayaan samey karnaa qaabkaas taasoo haddii aad kan taabto in kan la taabto oo kale camal ay tahay okay waxaan tegaynaa marka projectigeena weynaay emailka waa kana waxaa kaloo jiro email so email ayaan sameynaa si aan email aan u sameeyo labadan ayaan iska koobiyeysanaya kadib iyaga ayaan wixii aan rabin iska dileeda wixii aan raban reebanaya magacaan oo kale hadda ma rabno maxaa yeelay email ayaan ka dhigaynaa typeka sidiisa waa ku digi karaa laakiin type oo loogu talagalaa jiro kaasoo email ah intana waa email so meeshaan waxaan ka dhigayaa email okay intana hadda inta waa email laakiin haddii aad kan taabto qoraalkan kama soo baxayo so balaa intusiyo leeyahay save kii hadda awadna ayaa taga refresh email waa kusoo darsamay laakiin inta ayuu raacay si aan usoo jebino waxaan ku darayaa break kaasoo ay jebi so waxaa leeyahay inputka imaana waxaa leeyahay br kaasoo jebi sadar cusub gey wixii kale oo meesha imaan doono so sida ujeedin had sadar cusub laakiin labadoodu way isku dhageen so si ay kala foqaan haddana waxaan ku darayaa halaas css u isticmaali jirin laakiin css ma gaarin so mid kale ayaan ku darayaa waa la kala fujinayaa okay hadda waa kaasa farqi ayaa u dhexeeya space ayaa u dhexeeyo xogaa waa la kala sakiyey so hadda emailka haddii aad taabto inta ma soo baxa laakiin nameka haddii aad taabto kan ayaa highlight ii koraayo oo ii soo baxay so si taas aan u helno keliya maxaa naga qaldan inta waxaa dhan email kan iyo kan id-ga iyo fooda waa inay isku mid noqdaan
okay so isku mid aan ka dhigaynaa email isku mid haddii aan hadda ka dhigo aan meesha tago refresh aan dhaho kadibna emailka aan taabto waa kaasa waa helnay okay maxaa kaloo noo dhim waxaa noo dhiman text area so inta imaanayna waxaan qoraynaa text area asigana break ayuu rabaa so break waa gelinaynaa text area idan hore ayaan soo sharxay okay save ayaa leeyahay laakiin fiir idane inta ay qabsanaysaa kii hadda ay wadnaatay refresh waa kaasa idane meeshaas ay qabsatay so marnayna waxaan rabnaa hoos geeno si aan hoos u geeno inta ay amaana waxaa leeyahay br kaasoo ay sadarka cusub geey 2 br oo 2 sadar u dhaxaysii so waa kaasa 2 sadar ayaa loo dhaxaysii hal sadar ka dhigaya okay labadeeda ku roon 2 sadar ku roon okay kadib waa imaanayna waxaa leeyahay save okay meeshaan ayaa waxaa igu jiro level so idana waa inaan level u yeelaa so hal xaba ayaan soo koobiyeysanaya levelkaasiga waa waxaan oo levelkaasi waxaa loo isticmaalaa in godkan inay qofkii userka u sharaxdin kaliya shaqada oo noo qabano intaas kaliya inta in email laga rabo noo sheego godkan in name laga rabo noo sheego levelkaas loo isticmaalaa so level ayaan siinana kaasoo noo sharxayo waa kana waxaa leenahay description for an emailka waa iska bixinaa description iska leeyahay internet description ale kadib waxaa save kadib inta imaanayna okay kan waa laakiin keenii hore waa inaan tagnaa hoos ayuu tagay so asigana waa inaa break aan gelinaa break aan gashay okay descriptionka hadda waa kaasa break kale ayaan ku darayaa kaasoo sii jabi okay waa kaasa okay kan waa email kana waa name okay kana waa description keeni intaan waa kan waa copyright kan waa back to top muuqaalkeen intaas uu ku egyahay video like saar channelka subscribe saar si aad ula socotid dhammaan waxlaali waxaan soo gelinaa